بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كما هنوكو برنا أننا ترونوميتريك فرقسينس كدريفتي في سكودة أما حكسين تودة قاب فضل دانو شيك دونا إن شاء الله أكو حبتين كرسو هلكا واحد نوو قرن فرقشن كيو عادية يا قوارت اللي حيقو يحسوا بحلاء وقارن وحان تحينا ترونوميتريك فرقسينس قاب كان اتحيننا فإن أنو كتحدرنا مركو هارا وصين اكس كدي وحاكو حيقا يكوصين كدي وحاكو سيحيقا يستانجنت اكس wixii inta ka dhameeyay markii reciprocalkooda goortaan qoreyno dadal gadal baan u qoreyna macnaheedu waxa weeye halkaan aanu qori lahayn reciprocal sin x markii hore waxaan ka hormarinaa tan u dambeysa oo tangent x reciprocalkeeda tangent x reciprocalkeeda waxaan naqaanaa waa cotangent x cosecant x waxa reciprocal ku ah secant x sin x na waxa reciprocal ku ah cosecant x markaan qaabka u taxno kadib waxaan sameynaynaa labada oo horeysa waa inaan naqaan derivative iskooda sin x goorta aan differentiate gareyno oo aan xigno waxa soo baxay cosin x hadaan xignana waxa soo baxay negative sin x insha Allah sababta video kalaan ku sheegi doonaa labada oo muhiim inaan hayso wixii inta ka dambeeyay marka way fudud yihiin waxaan sameynaynaa qaybtan afarta dambe goorta qaabka u taxayno saa ay u kala horeeyaan tangent x iyo secant x baan u falaar wadaajin doonaa macnaheedu waxa hal baan ka soo boodaynaa tangent x iyo secant x baa falaarta wadaagaya cotangent x sidoo kale x xabad baa ka soo boodaysa oo cosecant x baa falaarta wadaagaya falaarta macnaheedu waxa weeye waxa ka saacidaysaa inaan mid walba ogaato derivative-kiisa tangent x goorta aanu xigno derivative-keedu wuxuu noqonayaa secant x oo la square gareeyay kadib cotangent x iyo cotangent x iyo sidoo kale waxaanu falaar wala wadaajin doonaa cosecant x xabad baan ka soo boodaynaa cotangent x goorta la xigo waxa noqonaysa derivative-keeda cosecant x oo la square gareeyay iyadana falaaraha marka waxa naga saacidayaan inaan jawaabta aan si fudud ogaanno calaamadaha negative-kana waa sheegi doonaa waxa ku soo aray marka secant x iyo cosecant x derivative-kooda sidii si la mid ah wax secant x waxay falaarta la wadaagtaa tangent x sidaa marka waxa noqonaysaa goorta la xigo isla iyadii iyo tangent x oo macnaheedu yahay marka secant x tangent x cosecant x iyaduna waxay falaarta la wadaagtay cotangent x sidaa awgeed iyaduna waa sidii kale weeye waa isla lafteedii iyo cotangent x waxa noqonaysaa marka cosecant x cotangent x qaabka isugu xigaana waa muhiim weeye calaamadaha ku soo haray marka saa u taxda halka waxa ka aragtaa calaamadaha tan u horeysa waa maxay waa positive tan ku xigta waa negative positive negative positive negative qaabkaas calaamadaha u siinsa kadib waa maxay jadwalka ay ku dhameystiran trigonometric functions key derivatives koodi halka waa kooysata ina wada xibsana waa ku muhiim weeye si aad si fudud hal u ugu shaqeyso hada wa billahi atawfiq.